kusoo dhawaada daawadayaal barta ciyaaraha iyo waliba falanqeyn ku saabsan kulamadii la ciyaaray natiijooyinkii ka soo baxay waxyaabaha iska bedelay horyaalada waaweyn sida horyaalka Spain ee La Liga iyo sidoo kale horyaalka dalka England ee Premier League hadii aan ku hormarno Premier League kulankii weynaa ee u dhaxeeyay Liverpool iyo kooxda kubada cagta ee Manchester City wuxuu ahaa kulan weyn oo indhaha lagu wadahay lana ogaan doono labada kooxood ee horyaalka Ingiriiska hoggaaminayay natiijada ay ku dhamaan karto ciyaarta ay ciyaareen Liverpool iyo Man City ayaa ku ciyaaray garoonka Etihad Stadium waa garoonka Liverpool ee Anfield tobare Joseph Pep Guardiola iyo sidoo kale tobare Johan Klopp waxay ku soo galeen laba shax oo aad u adag inga soo Guardiola shaxdiisa u muuqatay mid rabay inuu soo gabagabeeyo rikoor ah in Man City aysan ku soo badin garoonka Anfield tan iyo 2003 dadaal badan ay sameysay City balse waa ay awoodi weysay in rikoorkaas uu ay soo jabiyaan City 20 daqiiqo ugu horeeyay waxay Liverpool kala kulantay weeraro isdaba jooga balse Guardiola ayaa mar kale shaxdiisa bedelay 20 daqiiqo ciyaarta kadib isagoo falsafad ah in xiddigaha kale ah Walker iyo sidoo kale xiddiga la yiraahdo Benjamin Mendy bilaabay inay weerarka qayb galaan Riyad Mahrez iyo sidoo kale Bernardo Silva ayaa boosaska loo kala bedelay ciyaartu wax walba ay socoto Liverpool waxa ka dhaawacmay James Milner waxa la keenay xiddiga la yiraahdo Naby Keita oo kulankii Napoli ogaa in garoonka laga saaray sidoo kale Ronaldo ayaa keedka ku soo bilowday waa isbedelada uu kulab sameeyay waxaana booska labaad ama nambarka duwaha la ciyaarsiiyay Joseph Gomez kaas oo yaraa weerarkiisa iyo sidoo kale kubadaha uu isaga difaacay Klopp inta badan qaraadka uu sameeyay ay qayb ka tahay kulamo waaweyn marka uu wajahayo kooxaha inuu isbedelo sameeyo saadarteeda ciyaartu waxay ku dhamaatay ever ever balse Riyad Mahrez daqiiqadii 87 ee ciyaarta ayuu rigoor ka qasaariyay kooxda kubada cagta ee Manchester City oo ay hoggaankana ku qaban lahaayeen guushan ay ku hanan lahaayeen Mahrez bannaanka ayuu marsiiyay rigooradaasi taas oo aad ugu ximaaday maadaama uu gool muhiim ah gaarsiin lahaa kooxda kubada cagta ee Man City hadda waa sidee kala sareynta horyaalka Premier League kala sareyntiisa waa labada haya waa 20 Chelsea 20 Liverpool sidoo kale Man City 20 dhibcood ay leedahay waxaa la aadi doonaa qaramada la aadi doonaa marka la isku soo laabta ayaa dib loo anbaqaadi doonaa 20-ka bishan October ayaa la sii anbaqaadi doonaa horyaalada marka qaramada laga soo laabto markaas kulamo waaweyn ayaa la filan doonaa aan fiirino horyaalka Spain ee La Liga sida aan la socono xaalad adag ay ku jiraan Barcelona iyo kooxda kubada cagta ee Real Madrid sidaan ogeyn Real Madrid ayaa guul dareystay todobaadkan kulanka ay ciyaartay Barcelona oo islaha way ka faa'iideysan doonta ku fitaanka ama taakada loo dhigay Madrid iyana bareeja lagu qabtay kulan ay Valencia la ciyaareen kooxda Blaugrana goolku waa looga hormaray waliba daqiiqadii labaad ee ciyaarta garaa ayaa ka dhaliyay waxaase berbereey Lionel Messi 24 daqiiqo markay maraysay sida ayna ciyaartu ku dhamaatay oo bareejadaas ay ku dhamaatay Barcelona hadda waxa fariisaa booska labaad hoggaanka horyaalka Spain ee La Liga oo dhan waxa la wareegtay kooxda kubada cagta ee Sevilla oo qaab ciyaareed qurxoon oo aan la xaqiri karin ku jirta Sevilla runtii goolal badan ay ku badinayaan waliba natiijooyin fiican oo ay haystaan Madridna kaalin saddexaad iska fadhisa waxaa laga sareeyaa Madrid dhibac badan maadaama ay guul darro la kulantay horyaalka Spain ee La Liga labada kooxood ee ugu quwada weynaa horyaalka Spain isbeddelo kala duwan ayaa ku dhacay sanadkan inkastoo Barcelona xidiga cusub ay keenstay Madrid ciyaarayaana ka tagay kuwana waa ay ka dhaawacmeen sida darteeda rajadoodu ma wanaagsan labaduba waxay u baahan yihiin soo kabasho degdeg ah inay sameeyaan waad ku maasantahay daawashada warbixintan aragtidaada ka dhiiban kartaa waxay kula muuqato horyaalada aan hadda ka hadalnay falanqeynay Spain iyo sidoo kale horyaalka England ee Premier League iyo waxyaabaha iska bedeli kara marka la soo laabto horyaaladaasi subscribe nada channel-keena si ay ku soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay ee kubada cagta like saar muuqaalkan la wadaag asxaabtaada aad baad u maasantahay